runtii anigu waa ayla fiican tahay mukhtaar rowa mansuur waa arin oday oo yaqaana oo goboladan taariikh ku leh oo runtii dad badan ay yaqaanaan marka haddii uu fikirka marka uu qabayna waxaan ka rajaynaynaa asigana inuu fikirka fiicana oo ummadda dowladnimada iyo soomaalinimada leh inuu raaco dowladda maraykankana way ku mahadsan tahay waxaana rajaynaynaa goboladan nabadooda oo qeyb ka noqon doonta biidin ilaahi kariim tallaabada ay dowladda amerika ay qaaday waxaana ka rajaynaynaa sheekh mukhtaarna inuu sida dowladda niyadsamada dowladda amerika ay u qaaday inuu asigana mid lamid ah u qaado dowladda soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay tallaabooyinkaas sida ugu haboon oo ugu fiican ayada lafteedana ay ugu jawaabto kadibna waxaan rajaynaynaa annaga inay ka mid noqon doonto goboladan nabadda iyo xasiloonidoodii iyo jiidkoodii oo la furo iyo dowladnimadii soo noqoto inay wax weyn ay ka bedeli doonto taariikhda lagu xasuusan doono aan ka aaminsanahay anaga tallaabada aad jeclaan lahayd amaba ay kula tahay in dowladda federaalka ay qaado ee ku saabsan dhinaca abu mansuur maxay tahay sharif xasan abumansuur inay dowladdu ay soo dhaweyso sida dowladda united state bay u ogolaatay in laga qaado xayiraada inay dowladda soomaaliyeed arrinta eeda inkastoo aan aaminsanahay markii horeba inay dowladda soomaaliyeed ay ka shaqeysay haddana inay aada iyo aada usoo dhaweyso la xiriiraan sheekh mukhtaar iyo sida arrinta eeda dadkan iyo laisu waafijin lahaa oo laisu fahmi lahaa inay dowladda soomaaliyeed ay ka shaqeysaan kacodsana adiga kaalin intee la-eg baad kulahayd in xayiraada dowladda maraykanka ay ka qaado mukhtaar roobo abu mansuur yanigu hadda saasaan yeelay ma dhihi kare laakiin kolley uuna si niyadeeda aada jeceheed waa in laga qaado aad baan u rabay aniga in laga qaado waa garta hadda gobolkiibuu dhinaca kaga sugan yahay kooxdii uu ka tirsanaana wuu kasoo go-ay dowladdii federaalka ahna weli ma gaarin dowladdaadii goboleedka koonfur galbeed soomaaliyana weli xiriir toosa lama leh sidaan qiyaasayo marka joogistiisa gobolka ee isagoo meel dhexe taagan culays intee la-eg bay ku haysaa maamulkaaga maya hadda kolley uun annaga waxaan aaminsannahay mar haddii asiga culays sida laga qaaday dadkuna kolley uun asiga naftiisa hadd uu ogolaado inuu dowladda la shaqeeyo waxaan rajaynaynaa dadkaani dhibaatada iyo culayska iyo jididkan oo xiran iyo dhibka inay ka bixi doonaan baan aaminsanahay anigana waan maqnaa hadda insha allah waa dardar gelin doonaa dowladda soomaaliyeedna waan kala xiriiri doonaa sig naftiisana waa la xiriireynaa waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha inta si fiican u dardargelino ee wax wanaagsan oo ummaddan dowladnimo iyo deganaasho u keena inay kasoo baxaan oo mukhtaarna uu ka qaato tallaabada ugu fiican oo dadkiisii iyo dalkiisii iyo nabaddeed iyo dowladnimadood ku hagaagi lahayd inuu qaataan asigana ka rajaynaynaa mar haddii asiga xayiraada laga qaaday dowladdu inuu u tago wax dhibaato ay leedahay ma leh dalka dowladda soomaaliyeed oo dowladda federaalka u taliso maamul goboleedka kolley wixii dowladda qabto buu qabi karaa saas ay tahay laakiin dalku waa dalkiisa meel walbana waa u gudbi karaa meeshana uu joogi karaa wixii uu dowladda la garato unbaa la sameyn doonaa laakiin mar walba waxaan aaminsanahay in fikirkan isku soo dhawaashaha oo in inta aada loo fikiro oo aada loo wanaajiyo oo wax badanna uu tari doono haddii si fiican loo isticmaalo waxaa hore noo soo gaartay markii xayiraada dowladda maraykanka ay ka qaaday sheekh mukhtaar roob abu mansuur in kooxdii uu ka tirsanaa al-shabaab in ay saartay culays ah in ay weerar ku qaado oo ay gacanta kusoo dhigto mukhtaar roob abu mansuur marka adinku kaalin intee leeg baad ka geysanaysaan haddii khatar ay soo wajahdo sheekh mukhtaar roob abu mansuur oo hadda isagoo aan ka tirsanayn kooxdii hore uga tirsanayn lagu yaqaanay al-shabaab insha allah sheekh mukhtaar roob oo joogo goboladan hadda inay hadda kooxdaas inta aadaan ay wax ka qaadi doonaan maba u malaynaayo haddii wax nooga baahdan waa kaalmayn doonaa laakiin waxaan aaminsanahay inuu isaga filaya ilaa iyo hadda wax gurmada ma ufidiseen oo aad ku difaacaysaan roobo insha allah anigu intaan ka aaminsanahay asaas iga fila runtii meesha haddii mar uu goboladan uu joogo sheekh mukhtaar roob goboladan gobol hadda inta lagu weeraro oo wax lagu yeelan kara inay tahay umareen maayo haddii aysan dowladduba aysan ahayn koox isharuursatay oo tuuga oo meela ku dhuumaalaysana inta u tagtay inay wax ka tari karaan umareen maayo ilaa iyo hadda wax xiriira oo idin dhex maray adiga iyo sheekh mukhtaar roobo maadaama gobolka aad ku wada sugan tihiin nin gobolka kasoo jeedana uu yahay wax xiriir oo idin dhex maray ma jirtaa oo toosa si dadban oo xiriiri si dadban nagu dhex maray waa jiraan laakiin si toosa isuma inaan helin ani waanan maqanaayo marka laakiin hadda wixii ka dambeeya insha allah waa wada xiriireyna waan is arki doonaa biidnillahi alkariim xiriirka ugu horeeya aad wada samaynaysaan muxuu noqonayaa sharif kolley oo sidii wax loo wanaajin lahaa buu noqon doonaa sahargaa sidii wax ku wanaagilin lahaayeen oo dowladnimada iyo ay u hagaagi lahaayeen oo goboladan dadkooda ay u degi lahaayeen goboladan waxyaalaha abaartan iyo u jilciyey oo dadka rafaadiyey waa kuwa dowladiidka oo ummadda ay ka shaqaysan lahayeen oo ummadda iska xmari lahayeen ummaddu kaalmadii loo soo ogolaaday loo gaarsiin lahaa marka sida ay taas ku hagaagi lahayd baan ka hadli doonaa marka ugu horeyso
marka maadaama sheekh muqtar roobo abu mansuur uu yahay nin kaliya ah inkastoo ciidamo uu wato muxuu ka bedeli karaa baad isleedahay xaalada adag ee gobolada koonfur galbeed Soomaaliya ka taagan abaarta ay ugu horeyso colaada ay ku jirto baahida ay tahay muxuu ka qaban karaa baad isleedahay nin kaliya walaa waxa isleeyahay ciidamo badan oo asiga ku xiran oo dowladiidka ah oo ku xiran baa jira marka ana waxa isleeyahay mar hadduu asiga kasoo go'o ciidanka soo dhanba meesha kasoo geli doono jidadku way furmi doonaan ama haddii jidadka furmaana dadka in la gaaro kaalmo la gaarsiiya la heli doonaa kadibna wax kale inay development iyo horumar la gaarin way iska imaan doontaa wax baaqa oo gaara oo haddii idaacadda v o aad u marinaysa ma jirtaa sheekh muqtar roob abu mansuur haddii buu ku dhagaysanayo shamuqtar dib uu hadda uu dowladda maraykanka haddii ay coleyskii ka qaaday inuu dowladda soomaaliyeed iyo dowladdiisii unta la xiriiro oo sida allaale sida ugu wanaagsan oo dalkiisi iyo dadkiisa wax ugu qaban lahaa dhibaatooyinka kuwa dowladiidka oo rafaadka ku hayaan diiniyan iyo xoog ahaanba sidii looga gudbi lahaa inuu shamuqtar wax ka qabtaan ani waan ugu baaqayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtana kuwa dowladiidka inay iska ilyaana qabaa waxaan ku darayaa in baaq waxaan u jeedinayaa hay-adaha united nationka iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga iyo dowladaha iyo ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed waxaan u baaqayaa dadkan bakool kasoo qaxay oo dhibaatada badan ku haysato magaalada baydhabo geeskeeda soo fariistay inay dhibaatadaas wax lagala qabto oo loo soo gurmadaan ugu baaqayaa.